maamulka koonfur galbeed ayaa mar kale ku eedeeyay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya in isagu uu mas'uul ka ahaa in la horjoogsado shaqadii uu bilaabi lahaa garoonka diyaaradaha nambar 10 ee gobolka Shabeellada Hoose. Wariyaheena Cabdirizaaq Qoslaaye ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdullaahi Sheekh Xasan oo wareysi gaar ah siiyey TV-ga Kalsan xaruntiisa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in garoonka diyaaradaha lambar 10 ee gobolka Shabeellada Hoose oo sanadkii tagay si toos ah loo furay in uu ka shaqeyn la yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka ayaa hoosta ka hariiqay in garoonkaasi markii ay soo cagadhigatay diyaaradii ugu horreysay in garoonka ay isku gadaameen ciidamo ka tirsan laba sugidda qaranka oo uu soo diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida uu hadalka u dhigay. Laakiin nasiib darro madaxweynaha Soomaaliya ayaa wax soo diray ciidan toos madaxtooyada looga soo diray oon meel kale ka imaan. Garoonka way qabsadeen, waxay sheegeen inaan la furkarin leannahu garoonka Muqdisho ayaa jaadku ka degaa, marka ma ogolaanayno in jaadku meel kale aado. Marka taas waa arrin marka tilahoo la wada ogaa. Taliyanaba sugidda xilligaas ayaa ciidan diray ilaa 20 technika garoonka lagu hareereeyey maalinka diyaaradda koowaad imaanaysay. Dabcan siyaasad madaxweynaha federaalka ka dambeeyey isagu wuxuu doonaa hawl u jeedo ayay ahayd garoonkii hantidii la geliyey ganacsiga gelisan sidaas ay ku qasaartay. Maamulka Koonfur Galbeedna haddiiba madaxda qaranku sidaa u dhaqmayso oo ay iyadu diidan tahay wax yacni horumarkii shacabkaas heli lahaa amba dowlad goboleedkaas heli lahaa ama ciidamada ammaanka ammaanka lagu kaashan lahaa hadii federaal ahaad hadii aaladba kuwa booliska oo Koonfur Galbeedba nooma furayn inaanu madaxweynaha Soomaaliya la dagaalano iyo ciidamada qaranka. Garoonkaas wuxuu xiran yahay mudane Xasan Sheekh Xari, isagaa diiday dii la furay hantidii la gelshana waxaa isaga madaxiisa u khasaartay. Warqadihiina wasiirka gaadiidka Koonfur Galbeed waa hayaa lagu fasaxay oo waa la maray nidaam kasta oo sharci leeyahay. Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hay-adda Civil Aviation-ka Soomaaliya kulligood way fasaxeen. Diyaaradu waa tartibay u haysteen inay ka degaan. Laakiin maadaama qaadku halkan ka dego, madaxweynuhu wuxuu arkay in xoogaa lacag ah halkan imaan jirtay xaggaas aadayso. Sidaa ogtahay dowladda halkan joogta Muqdisho waxay ka fikirtaa madaxdeedu sidoo kale xoog dhaqaale ayuu jabkada ugu ridi lahaa waddanka waxa halka ma saaran si dhab ah u fiirso. Marka waxaan rajaynayaa dawladda ka dambeysa inay ogolaan doonto. Dhinaca kalena mar wasiir Cabdullaahi Sheekh Xasan aan wax ka weydiiyey ciidamada lacagaha sharci darrada ka qaada gaadiidka ka shaqeeya gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa uu xusay in ay yihiin ciidamadaasi ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, isagoo intaa raaciyey in ciidamadaasi aanay marnaba ka amar qaadan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cidda laga sheeganayo waa ciidamada dowladda dhexe. Annagu haddii aanu muxuu ahayto jidka fura lahayn oon la dagaalami lahaynna, dee ciidanka qaranka sax maahan inaan la dagaalamo, nagamana amar qaataan si toos. Marka problemku waa kaas. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.